kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta youtubekayga ku xiran. Magacaygu waa caashe caagane, channelka aad daawanaysan waa caashe caagane. Aad baan idiin salaamayaa nabad iyo baraare iyo bashbash iyo khayr. Waxaan idiin wadaa mowduuc aad xasaasi ah oo quseeya dhanka arrimaha bulshada. Marka hore asxaabta, waxaan markaa ka codsanayaa in channelkayga dad ku cusubtahay subscribe aad ku qabato, share, comment, like, iyaduna waa iska bilaash. Mar kale aad baan idinku mahadcelinayaa asxaabta igu taxan ee mar walba ila socoto, waad ku mahadsantihiin. Mowduuca aan idiin soo gudbiya aan ka hadlayo kolay mowduucyo hore oo aan ka hadlay oo dhanka gabdhaha ku saabsan oo ragga wax ku dhaliilaya way jiraan, laakiin la isma dhaamo oo beerta lagu wada jiraa horaa loo yiri. Arrimaha aan ka hadlayo waa arrimo marka bulshadeena Soomaaliyeed loo eego aad ugu badan. Gabdhaha qoysaskooda dayacay ayuu ku saabsan yahay mowduuca. Gabadha la qabo iyo gabadha aan la qabin way kala duwan yihiin mas-uuliyadda saaran. Marka loo eego dhanka arrimaha qoyska, gabadha aan la qabin oo kale iyada laftirkeeda qoys bay markaa ka dhalatay oo ay wakiil ka tahay oo ay markaasi haysa oo walaalaheed iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo xigtadoodiiba ay markaa ka mid yihiin. Laakiin gabadha markii la guursado kale iyaduna waxay markaa yeelanaysaa xigto kale oo iyadu u baahan in gacanta lagu qabto, hadday noqon lahayseegeeda caruurtii iyo sidoo kale dadkii kale ku xirnaa ee iyaguna ahaa xigaalka. Marka laga soo tago xigaalka, gabdhaha hadda jira waxaa aad loogu markaa gacan bidixinayaa in arrimo fara badan ay ka tageen marka dhanka qoyska la dhaho kale dhanka seyga oo kale. Marka laga soo tago xataa caruurtii, waxaa ka mid a waxyaabaha maalaayacniga ay waqtiga ku lumiyaan sida inay dv gabadha ay daawato, in asxaabadeeda ay aado, asxaabteeda ay aado, ay ku mashquusho waqti badanna ay ku lumiso, in aroosyada iyo sheekooyinka iyo meelaha xafladaha lagu qabanayo iyaguna ay soo hoosgelayso asxaabtii ay tagto iyadoo halkaasi lagu lumunayo waqti fara badan. Marka waan kala qaadi doonaa gabdhaha maadaama ay fara badan yihiin arrimaha ay sameeyaan, waxaan isdultaagi doonaa waxyaabahan dhibka ah wax ka imaan karo. In badan waxaa la isku qabsadaa furiinka maxaa uu sabab ah, gabdhaheena ayaa sabab u noqon kara furiinka maadaama ay qaarkood dayaceen mas-uuliyaddii qoyskooda saarneed, taasoo iyadu noqotay mid ay iska indhatirayaan. Arrimahan ku xiran arrimaha qoyska marka laga hadlayo kale, oo gabadhu marka ay reer leedahay oo xaas ay tahay oo la qabo, waxyaabo badan ayaa u baahan inay qabato oo marka ay ah in mas-uuliyaddii reerka ay kasoo baxdo. Mar hadday tahay gabadh gabar joogtoogta aanu shaqeynin, horta alxamdulillah dumar fara badan oo dumarkeena ka mid a waxay isku qabteen mas-uuliyad fara badan. Qaarkood banaanka bay kasoo shaqeeyaan, reerkii way ka warqabaan, xaajigii way ka warqabaan, laakiin gabdhaha qaarkood xaaji iska badaa ilmahoodii ayay gabeen in mas-uuliyadoodii ay qaadaan. Marka waddankii laga soo tagay xataa oo qurbaha la joogo, halis bay ilmaha gelin kartaa oo in ilmaha laga mashquulo oo wax loo qaban waayo. Cunugii wuxuu u baahan yahay in cafaayadda laga bedelo, in noloshiisa kaleeto la raadiyo, ama caanihii loo sameeyo, ama cunto la siiyo. Cunuga duunyaraya xataa wuxuu qaadan karaa cunooyinka qaarkood in loo kariyo oo loo istaago oo wuxuu u baahan yahay. Ilmaha xataa in lala sheekeysto markay iskuulka ka imaadaan, casharada loo meeriyo, laga weydiiyo maanta xaaladoodii iskuulka sida ay ahayd. Intaaba lagamaba helaba gabdhaheena. Waxay u badan yihiin qaarkood inay iska hurdaan gabadha guriga joogto, alla ilmaha sii fiiri, buugti maanta wiilkii ooynaya imaanayo wuxuu leeyahay hooyo, buuggii hebe lahaa wuu iga dhammaaday, orod beriyaan soo gadaayaa. Waxaa laga yaabaa cunugii in galaaska laga saaro oo la dhaho banaanka istaag, wax ma baranaysid maadaama buuggii aadan maanta wadanin. Dhibaatadaasi waxay ka timid dhanka waalidka. Waxyaabo fara badan oo marka dumarka waalidka keligood aabbaha oo mas-uuliyadda isagana uu markaa samayn karo ay ku jirta, laakiin marka loo eego dumarka waxyaaba iyaga laga rabay ay sameeyaan oo isdul istaagaan oo ay xalliyaan bay gabeen balaleya dumarkii. Marka maxaa ugu wacan? Taasi waxay keeni kartaa mar haddii aabihii uu arko hooyadii inay tahay qiiru masuul, aan caruurteeda markaa kontrooli karin, aanan markaa cuntadoodii ka warqabin, gurigoodii ka warqabin, dharkoodii markay ciyaalka ku dhex jiraan bulshada kaleeta laga dareemayo, la dhahayo cunugga hebel maryaha jeexjeexna waa heblaa dhashay. Waxyaabahaasoo kale waxay markaa u keenaysaa in hooyadaasi aabbaha uu ka bedasho oo hooyo kale u raadsado, taasina qayb bay ka tahay iyadana furriinka ama gabadha in lala guursado oo kana iyada laftirkeeda markaa dhib ayay u keeni kartaa. Marka gabadha
إن قوس كده ضيع ذي إن وحي مركز سمين إسا غير كده ساكة ظهري كتكت مهي أدي أرس بي أدي وصدح بري لو أدي جنا يلو وحين لو تمشلين يجي معني تكل على جيها بينك كلين ما تعرورتي وشيفه وحي عنان إسن كور قبل لقيا بقاركوت إني عرورت قاركوت أي قبان إن هم أي إن هو يضد أي لشيكستان أي أتجان أي لحلان لكن إسن هيلم بهو يجر أتوك تلاشيكستو لا هذا شو قاركوت أي حتى أي قادان مسكيين حتى إسل هذا الأم وحي أبكر لي سويدي ولكن يجب markii يكون intuu ku yimaado oo su'aalo ku weydiyo oo kale to marka aad hooyo yar tahay oo kale oo ku dhahooy waxaas ina adu su'aalaha xala wax laga yaabo xataa inaad dibsato oo istiraado maxay taa wuxuu ku weydiyo orod casharada qarso ana hay dhibine marka wuxuu qaadaya cunug inuu yaacni isla hadlo in mar walba maxay hooyada kuula hadlilaada maxay kaaga jawaabin laadahay waxa kaaga qiimo badan tiifiga aad daawaneysa ama saaxiibtaada aad la hadleyso koolka aad kula jirto ma ogtahay arintaas inay dhibaato adii cunugaadi in dhex gelin karto dhooti mustaqbalka oo kale to ama tashuush ay ku furi karto dhanka cunuga hooyada u tahay inay dib keeni karto adna kaaga iimaan karo en marka aabaha loo tago kale mar walba aabaha wuxuu jecel yahay hooyo mar walba caruurteeda en ka taxadarta en ilaalisa en mar walba en caafimaadkooda ka taxadarta waxbarashadooda ka taxadarta marka leeyahay en hooyada waxbaratay bulshada ayay marka wax tartaa waxay ka mid tahay hooyada waxbaratay in waxay wax tartaa qoyskeeda caruurteeda ka hooka ah oo ay marka u sameeyso in dhiirigelin dhanka waxbarashada ah in ay casharada ugu celiso in ay mar walba ay caawiso in ay yaani ay waxyaabo ka dheeri iskuulka laga baro caruurti ay barto in waxaan kala istul taagiraba in maxay tahay dumarka markii la guursado maxay u dayacaan masuuliyadda guriga oo xataa haajiga xataa uga waaya inuu soo dhaweey dhankiisa uu ka helo waa arimo ayada laftirkeed isweydiin u baahan gabadha badan ay daawan doono oo qaarkood igu dhalin doono waa laga yaabaa inaad iga aragti duwan tahay laakiin waxa lagu dhalinayaa gabar yahay waa run waa inaad ka feejignaataa waxyaabaha aan ka hadleyno waxyaabo muhiim ku ah bulshadeena inay marka indhaha ay u kala furaan in muhiimadu waxay tahay inaad fahantaa maxay tahay sababta aad u guursatay oo mustaqbalka u sameysatay waa inay caruurta aad dhashay ay ku anfacaan hadii gurigaagi saygaagi aad ka warqabin caruurtaadi aad ka warqabin maxaa tahay maxaa lagu xisaabinayaa waa qof guriga ka baxsan lagu xisaabinayaa hadhow waxa iimaan karo in haduu xataa saygaadu ku dulqaato uusan ku furin xataa in xaas labaad uu kula keeno si uu hadhowti uga fakaro caruurtan hadda bil ka maali aad ka dheeraato ay u helaan hooyo kale ama xataa uu sameesto boos kale asaga uu ku nasto waxaa laga yaabaa gabar maanta la soo guursaday laba caruur ay dhashay labada caruurta xataa kama adko oo ma hayn karto markuu xaajiga ka imaado shaqada asagii uu la rabay inuu nasto laftirkiisa maanta inuu shaqeynayo ayaa laga yaabaa uu daalna oo maskaxda aad uga daalan yahay markii la dabay qolkii inuu ku nasto labada caruurad u dirtay waxaa laga yaabaa saakay gooyaashii sariirta uga tagay inuu korkeed ugu yimaado yacni gabadha qaar wixii leeyihiin anaga manihin gabdhaha noocaas ah areeja la yiraahda gabadha gurigii oo gogolaneen saaka hurdada looga kaca loogu yimaada galabka wayna adag tahay gabadhaas ninka sidoo ula noolaado waxyaabaha gabdhaha lagu heystay ka mid tahay inay gabdhaha marka ay yihiin gabdho nadaafad badan oo yacni aan ahayn baali baalida soomaaliga aad buu u farabadan yahay areejana waa la yiraahdaa gabdhaha qaar marka gabdhow idima caynayo laakiin waxba farba idinku mudan oo aad ragu way idiin dhalilayaan arrimihii qoyska waad gabteen raggiini waa dayacdeen caruurtiini waa dayacdeen hadda fadhigaha laga kaco saasi ma ahan sibaa si dhaantaa la yiraa haddii aad sidan kusii socoto waxay tegi doontaa in adiga mustaqbalkaaga uu burburo beri ka maalin ninka hadduu ku furo xataa nin kale u tegay dabeecaddu waad wadataa ilaa waxaa la yidhahdaa dabeecadaada u dhalin ma yeelanaya sidu waad iska bedeli kartaa dabeecadda xun laakiin dabeecad wanaagsanaad ku bedeli kartaa inaad noqoto marwad saalixada oo reerkeeda u roon oo ninkeeda u roon oo caruurteeda u roon oo dariskii u roon haddii dabeecadaha noocaas lagaa barta xataa xaafadaha dariska aan leeyahay xabadii inta degan iskuma filno mar walba way kala daasan tahay mar walba inaad istiirisid naftaadi u fiican tahay caafimaadkaadi u fiican tahay marka waxaad ka helaysaa nasteexo ilmahaana kaa baranaya haddaad gabar dhasho oo gabadhaada ee waxaas ay aragto berina iyadana reer bay yeelanaysaa gabadhaada waxaa marka u ah yacni dugsigay wax ka baranaysa waa guriga iyo adiga sidaad wax u barto haddaad inta jilbaha dhulka dhigato aada tidhaahdo hebloy kasha keen hebloy xawaajiga keen oo halkaas fadhiga aad fadhiisa aad ka adeegato dhibaata adig kuu keenaysaa gabadhaadina way kaa raacaysaa sheekayaan rabaa inaan raacsado hadda ka hor dhanka baadiyaha oo kale marka gabdhaha la doonanayo gabdhaha waxaa lagu dooran jiray karti
ان ضد با وحي او مانا يرير قراء ضد كلي درس هنا او مانا يان قبر بالعركة يا انان اه قبر دي في رقي تعلانا يان هات تعلادان قبر دي قروح دي يوحي وان لتجابيه الربا قبر دي وحليها كالي كالي والله يا روح هذيري نين كان با قضح كتبتي ارض قضح لوغا ساركين قبر دي قضح بي دونتي ماشي قضح بلغا دونا يانا وحاواي استنسيقو حوغا ويكل فوقتهاي وانا دول باد ديا واسكد ريمي كرتا مرحلة دا قبر دي هل قضحي كنتي markalo u celiyay oo dhahay qodaxda halka xabo way jabtay mid kala keen in saddex mar ayuu celiyay ilaa ay markii saddexaad ay hal xabo keento inta wuxuu fiirinaya gabadha inay wehsi badan tahay oo hal mar tabar xabo oo qodax ay soo jibinayso ay keenayso marka waa laga tagi lahaa laakiin gabadhi waa la doontay oo reer bay yeelatay oo waa la guursaday maxaa lagu guursaday waxa lagu guursaday dulqaadkii iyo yacni kartidii ay lahayd ee ahayd markii la dhahay qodax doon ay hal xabo oo qodax ay keentay markala hadana loo diray lagu celiyay ay keentay hal xabo gabadha ma daaleen laakiin gabdhaha hadda jira waxa la yiraahdo sanadka 2019 ka bah daalana la yiraahdo waa iska daalayeen haddii wax u dirto wixii ku leedahay igada ah ma qaba karo in afar la saa waxa la daawanaya TV musalsal in waxa laga yaabaa dad fara badan inay daawanayaan TV-yada la daawanayo waxyaabaha ugu badan oo ragga iyo dumarka isugu dhacaan ayay ka mid tahay marka qoys burburka laga hadlayo in dadka qaar wax isleeyeen maxay tahay yani in wax fudud TV la daawanayo qof adiga hadii xaaskaaga ay afar la saa hadii wax karinayso hadii jikada ku jirto ama mobile-ka ay ku mashquulsan tahay ee Facebook ku jirto ama WhatsApp ku jirto ima ku jirto adigu ka horeeyso reerki ay ka mashquulsan tahay aysan nafteedin wax u qabaneen reerkiin wax u qabaneen naftirkaaga adaaba xanaaqay adoo naagta qabinbo marka raali noqdo naag ma tiidin dumar sharaf badan baa tiin haweenkeena qiimaad leedihiin laakiin sida la isku dhaamo sidaan isibay dhaanta een muuqaalka een intaas ayaan ku koobayaa asxaabta daawanaysa aad baan idinku mahadcelinayaa wixii aragtay iyo tusaale iyo sidoo kale fikrad aan aad baan u soo dhaweynayaa een inta ila socotana waxaan leeyahay inaad ku mahadsantiin mar walba boga ayaan idinka jeclahay laabta ayaan idinkala socdaa mar walba asxaabta kale igu cusubna waxaan idinka cusub lahaa channelka inaad subscribe ku qabato like iyo share asxaabtana aad la wadaagto mar walba waa caasha aagano idin la jecel waxtarka iyo wanaaga aad baan idin jeclahay love you.